kasoo laabta warkan mawduuc ayay noo socday waxaan nahay dad family oo isku duuban wiilkayga curad iyo gabadhaadana waan isku dareyna xarada ku dhufta hambaliyo anigu go'aankiina raali kama yahay sababta qof ayaan jeclahay halkan ma joogtaa oo adigii miya gabadhaydi ma aqoon bad u leedahay isagu meesha sawirlihii buu haystaa hore u soo saaday adeerniyada ka dilin wiilka kuusay adilee imaray hays martiyeenina hore u soo saada maya waxba hays dhibina wan dhownahay abitaan ma cabaysan wariyaa leed abitaan u keen martida abitaan degdeg shaqadu maanta aad bay u adkayn saaxiibada isa fawarkaagu hagu ku dambeeyay nantan yar maada dhalaway ku eegtahay qoyskaygi sidee maanta xu jiraan waa ka curadkaygi ana soo fadhiisa aabo kan baa dhaamaka sawirlaha marba haduu curadkaagu yimaado haduu arrinku dhow yahay waa nooc ma arrinku walla socota saaxiibina nahay dad dadka isku dhow maadan xaggan waxaan u yimaaday wiilkaagi gabadhayda inaan isku darno naftaydi ay isadkay waqtigan oo kale haddii wiilkaaga gabadhayda ma isugu ducayna ma xuma hadii arrinku saataahay laakiin cabitaan degdeg naftaha la qabowciyo wax ma tarahaygiyo maanta ducaysan cabitaanka u qaybi martida cabitaanka aad bad ugu soo baxay si wiilkaygi kaliya hooyo shaqadeedan wataa ku dheelad ku wacnay hawshu way ku fududaanaysaa koo kale cabitaankan uma maleeyna inay hawshu fududaanaysaa kaliya isku daynaad faraxsanaato walaalkayga yar arrinku haduu ku hir gali waayo ka war shukhshukhdad wadaan joojiya labadan ma umaleeyna sayna aqoon dheeraad isku leeyihiin kani waa sawir leh waa public inay dadku bartaan waad maasantahay quruxlowga quruxda la sheegay baaniga mudan mooho kasoo laabta warkan mawduuc ayay noo socday waxaan nahay dad family oo isku duuban wiilkayga curad iyo gabadhaadana waan isku dareyna xarada ku dhufta hambaliyo anigu go'aankiina raali kama yahay sababta qof ayaan jeclahay gabadhaydi say wax ka yihiin wax aan wanaagsanayn baan maqlayaa gabadhay hadda wiilkayga curad ma rabtid hooyo degdeg iska daaya gabadhan ha ka soo fakartaa arrintan maxaad igu jawaabi leedahay arrimahan waxaad iga laadashaa marka waxbarashadeeda dhamaysto jacaylkan kala sheegisana waayo waxaan jecelahay anigu unbaa jecelay ninkana waxba idinkama gelin iminka meesha ma filin carabiya la jilaya gabadhaas wiilkayga ma ogola ma saxaarada ku dhufo wariyaa adigu maxaad la faraxsan tahay walaalkay singalkaasi ku qurux badan yahay gabadhaas ilkeeda waan gaadhi doonaa laakiin waxaa jirta meel yaroon la qasbin ballan waxaan ku gaadhay inaan gabadhaa gacantayda ku soo qabto wayna arki doonaa war way tagtay gabadhan iyo warkeeda ka baxa gabadhaas wax kala haya ma jecla gabadhan isaga jacaylka lama qasbo intan qasbaan weliba ololinaya maxmed deeq waad ka baxsatay uu ka xaafadana warka cad baad siisay haa ani soo khatar maahi wallahi waad khatar dhaafay caawintaana siixan shubra cun